saadaasha sanadka oo ah sanad barwaaqo ayaa gobollo badan oo ka mid ah gobollada Puntland iyo Soomaaliya waxaa ka da'ay roobabkii deyrta xilli ay deegaamada ka jireen abaaro iyo biyo la'aan ba'an waxaana nimcada Ilaahay xilli roobaadka yimaada halisyo badan sida daadadka oo ku soo rogmada meelaha godan xaafadaha iyo buundooyinka dhinaca kale waxa ayna halisyo badan ka yimaadaan korontada iyo biraha ay ku xiran tahay ama baalayaasha iyo korontada guryaha iyo goobaha ganacsiga ku xiran degmada Buurtinle ayaa shantii hameen ee ugu dambeysay waxaa ku da'ay roobabkii deyrta waxaana halisyo yaryar soo gaareen gaadiidka isticmaala laamiga dheer iyadoona ay sidoo kale jirto dhibaatooyin gubasho ah oo ay keentay korontadu ayna gubtay guryo iyo kaalin shidaal oo dhaawacyo halis ah iyo kuwo fududba ay ka soo gaareen ku dhowaad 5 ruux qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Buurtinle oo aan kula kulannay buundada 3 qoley oo ku taala kadinka hore ee magaalada Buurtinle ayaa baaq u soo jeediyay dhammaan shacabka gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle Marwa Caashe Geele Kaneex ayaa Ilaahay uga bariday dadka inta abaaraysan inuu raxmad degdeg ah siiyo maanta waxaan taaganahay muddadii 3 qoley nimcada iyo Ilaahay barwaaqada noo sheegay waad aragtaan xumadii abaarta ka baqayna Ilaahay wuu naga saaray Ilaahay wuu noo dhibeeyay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda inta kale oo abaaraysay inta dhibku ka saaro lagama sheekay karo waxaas waa durturkiisa 3 qoley durduraya magala maanta dhex taaganahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mid caafimaad qabo Ilaahay nooga dhigo islaamu maxay oran jireen mid kalab loo koriyo calaskiisa wax lagu mayrin oo cagaarkiisa wax lagu oodin laakiin xoolaha waa lagu wada dhim malaha marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin nimcadii Ilaahay noo sheegan maanta dhex taaganahay aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahaygiina siiyay xogayihii hore ee degmada Buurtinle Xaafid Cabdirasaaq Axmed ayaa waalidiinta uga digay xiliyadan oo kale inaysan carruurtooda u fasixin dabaasha oo ay marayaan roobabkii xalay ka da'ay Allah subhanahu wa ta'ala waan uga mahadcelinaynaa deegaamada Soomaaliyeed oo abaartaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baranaynaa madar khayr qaba oo aan aafad ahayn Ilaahay siiyo waxaan uga digaynaa dadka waalidiinta ee dhalay carruurtan meeshaan jooga inay ceshadaan maadaama il roobaadka lagu jiro ay dhimasho badan imaan kardho oo ay maxaan ku rahay ay soo aadayaan meelaha biyuhu marayaan oo u jeedaan waxaan codsanaynaa waalidiinta iyo maamulayaasha iskuulaadka iyo dhammaan maxaan ku rahay maamulka degmada Buurtinle iyo ciidanka amnigaba inay maxaan ku rahay goobahan oo kale la yimaado kormeer lagu yimaado in dhalinyarada yararka oo maxaan ku rahay gaarin inay meeshaan oo kale ku dabaashaan ninka dabaal yaqaan waa oo kaya maadaama fursadan maanta haysto oo iskuulaadka maanta ay xiran yihiin xaq Ilaahay laga xiray oo roobabkii ay daraadeed ay yihiin waxaan leenahay dhalinyarada yararka hal celiyo oo maxaan ku rahaa Muxiidiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa sheegay waqtiyadan oo kale inay korontadu halis tahay loona baahan yahay taxadar gaar ah waxaa maraya biyo aad u fara badan magaalada dhan roobkaas waa maasheeyay roob lagu diirsaday bay noqdeen dadku waxay kaga baxeen dhibtii iyo abaartii iyo wixii ay ka baqayeen Ilaahay waa uga raayay alxamdulilaahi rabbil caalamiin dadweynaha reer Buurtinle waxaan uga digaynaa in ay iska jiraan xilligan oo kale waa xilliga korontooyinka ay go'aan oo fiilada korontadu go'do oo baalayaashu ay jilicsan yihiin waxaan dadka uga digaynaa inaan baalayaasha la isku tiirin qoyaan bay leeyihiin maadsa inay dhaliyaan baa laga yaabaa biyaha maaragtay maraya meesha laftigooda maadsay keeni karaan waa in korontada aad looga taxadiraa waalidiintu waa inay ka taxadiraan alaa waa marka shoorarku soo noqdaan shoorka waa in la iska ilaaliyaa waa in la taxadiraa waa in la jeegareeyaa waa in qof kasta uu ku talagalaa si aan dhibaato u imaan baa gubtay qaar waxaa keentay maadsada ama korontada ayaa keentay qaar si dar Ilaahay uu ku dhashay khatarahaas meelaha cajabiyada iyo meelaha maaragtay muhiimka ah dadku isugu yimaado waa in dabka aad looga fogeeyaa oo dabka laga taxadiraa oo korontada laga taxadiraa oo si wanaagsan la isaga ilaaliyaa ugu dambeyntiina xildhibaan Xaawo Maxamed Cismaan ayaa ku baaqday in biyo xirano loo sameeyo biyahan lana intifaacsado buundadan biyaha maanta maraya waxa weeye biyo khatarna leh faa'iidana leh khatartoodii waa laga hadlayo in meelaha badbadan laga baxo in ilmaha maanta laga ilaaliyo ilaa wiigan dabaasha in korontada la xadado arrimahaas oo dhan bay ku salaysnay hore looga hadlay waxaan anigu ka hadlayaa in laga faa'iideysto biyahan waxaan ku wargelinayaa deeq-bixiyayaasha reer Puntland iyo dadka danaynaya degmada Buurtinle iyo dhammaan mas'uuliyiinta Puntland in looga faa'iideeyo shacabka reer Buurtinle biyahan cilada ku beerdaroobaya biyahani waxay beeri karaan beero laga helo cunto laguna noolaado biyahan waxa loo cabi karaa kayd ahaan biyahani waxay samayn karaan cawseed baa lagu beeri karaa waxa ka socda deegaanka iyaga
dadka walaalaha oo wada dega miyiga dagaallo ay sababto caws iyo abaaruhu biyahan oo kale haddii la xalliyo oo la qiimeeyo oo harooyin la sameeyo oo biyo xireen la sameeyo waxaan malaynayaa deegaanka buurtinle dad badan oo dhinacyadaa u guura inuu ku nagaan lahaa biyahani waxay beeri karaan dhir badan waxay beeri karaan caws badan waxay beeri karaan beero laga haqabeelo buurtinle waa meel dhoobay ah oo carra guduuda biyahan oo kale haddii la xayiro oo xirmooyin loo sameeyo oo harooyin loo sameeyo waxaa lagu samaysan lahaa ilaa 100 beerood oo ay dadku ku noolaadaan oo ay maxaan ku radaa ka helaan simaarta iyo qudaarta iyo raashinka dhammaantiis waxaa ka baxa buurtinle digirta waxaa ka baxa badarka qaraha si baan uga baxa dhammaan inta baxda oo maxaan ku radaa simaari way ka baxdaa marka awoodda shacabku waa yadhahay inkastoo bacaad celintii Soomaaliyaba nin iyo badeel ay ahayd waxaan jeclahay shacabka reer buurtinlana inuu isxilqaan sameeyo sidii uga qayb qaadan lahaa harooyinkaas biyaha lagu xayirayo inaan samayno harooyin biyo celin ah oo biyaha wabiyada ka imaanayo badda cas ku darmanaya aynu ceshanno waxaan kula talinayaa dawladda Puntland kana codsanayaa inay mashruucan ay nagala qayb qaadato warbaahinta dawladda Puntland waxa ay degniin u diraysaa shacabkeeda si ay uga feejignaadaan halista korontada goobaha ay biyuhu ku soo rogmadaan iyo ka warhaynta carruurta dabaasha aadaysa oo aad ogsoon tihiin marmarka qaar in carruur dabaalanaysa ay biyo badan ku soo rogmadaan dhinaca kale waxa ayana si gaar ah loogu digayaa darawaliinta gaadiidka inay taxadar gaara lahaadaan xiliyadan oo kale guleed jaamac saajid warbaahinta dawladda Puntland magaalada Buurtinle